xisbiga kulmiye ayaa xafiis ka furtay degmooyinka gacan libaax iyo koodbuur ee magaalada Hargeysa mas'uulinta gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo si rasmi ah xariga uga jiray xafiisyadaasi ayaa waxa ay yiraahdeen xaafada cabaye ee degmada gacan libaax halkan waxaa jooga dhalinyaro dhalinyaro aad u firfircoon oo rag iyo dumar bale oo isugu soo baxay taageerada xisbiga kulmiye soo saarista musharaxa muuse biixi cabdi aad ayaa u mahadsantihiin xisbiga kulmiye wuxuu isu halaynayaa dhalinyarada noocan oo kale ah waxaan idinku bishaareynayaa kaadhirkiina hala ilaashado waa kaadhirkiina hala ilaashado inta kaadhirka la iibiyo ayaa kaadhirka la gubaya oo la tuuraya kaadhirka inoo ilaaliya waxaa furtay dhalinyarada xaafad ka mid a xaafadaha cabaaye oo isku haro la yidhaahdo xafiiska dhalinyaradu waxay u furatay si ay ugu muujiso cududa taageera ay u hayso xisbilxaakimka talada dalka haya ee kulmiye ina xisbiga kulmiye waan idigu diirsannay berri baan idigu diirsan doonnaa reer gacan libaax farriin weyn baad u dirteen aad iyo aad maanta waxaan idiin wadnaa murashax hawlkara murashixiin hawlkara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan idiga gaadhsiinaynaa cabaaye inay maanta isku soo baxday soo ma aha aanu sharaxnay ee alaabta dhignay aan ku wareejinayno oo iyagu gobolka Maroodi Jeex oo nagala wareegaya annagu haddaanu reer ahaan aan ka warabo jiif caaqil aadan ahaan waxa weeyaan reerkan maxamed isaaq hargeysa iyo waqooyigeeda berbere iyo hawteeda ayuu degaa meel aanu deglaba waxaanu isku raacsannahay oo aanu ku degan soo xariiqnay inaanu kulmiye kawrka ku jira uu ahaado dallada muuqaal oo iyaduna aad aan uga hambalyeynayo amaamulka weyn ee ay nagu garab gashay maanta waxa weyaan xafladan aad iyo aad ugu faraxsan qaabka nagala soo qayb galaan saddexda maanta waxaan halkan hambalyo labaad ugaa dirayaa mas-uuliyiinta nagala qayb gashay oo nagu soo abaabulaysa inay maanta xafladan iyo xaflado kaleba inay nala garab taagnaadaan aan ugu mahadnaqayo maamulgaase taratiin bay muujinayaan waan idin hambalyeynaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh noo soo dhaweyseen sida sharafta iyo karaamada leh xisbigiina u karaamaynaysaan wakhti kasta iyo xilli kasta sidaad ugu heelan tihiin eed har iyo habeenba bacadka ugu taagan tihiin murashixiina mujaahidka ah ee muuse biixi cabdi sidaad hiilka iyo hooga u siinaysaan waan idin hambalyeynaynaa waan idin hambalyeynaynaa ballanteennu waxa weeye qura-uun maalinta doorashada 13 November inaynu codkeenna siinno muuse biixi sow sidaa ma aha madaxweynaha mustaqbalka waxaan leenahay maanta waxa weeyaan xafiiskan kii shacabka shacabka ayaa ka furay waxaan isidhi inamada shacabka mustaqbalkooda ku dhis oo maxaa nahay u samee maxaa nahay ku soo dhiirageli baan isidhi isagana waa garab joogsanayo waan garab taaganahay kiilyahooba waa la garab taaganahay muuse iyo mujaahidkada aanu maanta halkan uga furayno xaafadan koodbuur guri waxaa ka mid ah guryihii aanu maanta u furnay xaafadan koodbuur ka mid noqonayaa gurigan wuxuu ka hawlgeli doonaa xaafadan waxaan ku dardaarayaa guriga inuu inaga noqonin guri intaynu furanno aynu iska dhex fadhine guri hawlgala oo hawshii kaambeynka ka shaqeeya inuu inoo noqo ayaan idinka rajaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamed xuseen star tv hargeysa